kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee warbaahinta hirawayn qodobadan idinku hayna waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay galaan kacdoon dhanka waxbarashada oo ku saabsan cilmiga badda dawladda Mareykanka oo saldhigyo ciidan ka furanaysa magaalooyin ay kamid yihiin Muqdisho Kismaayo Dhuusamareeb iyo Jowhar Soomaaliya oo si fudud ku heleysa kursi ka banaan golaha amaanka qaramada midoobay dibadan waxaad ku daawan doontaan wadamada ku jira isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo boqolaal bilyan oo dollar ku bixinaya dhanka difaaca qodobadaas iyo koo kale ku haya ku soo dhawaada warkii koobnaa aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay galaan kacdoon dhanka waxbarashada oo ku saabsan dhinaca cilmiga badda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxmuud ayaa ku baaqay in la kordhiyo kacdoonka waxbarasho ee sare loogu qaadayo aqoonta dadka ee culuumta badda si loo helo qoburo aqoon durugsan u leh cilmiga badda madaxweyne xasan ayaa tilmaamay inay jiraan dad bartay culuumta balse aanay tiradoodu gaarsiisnayn halkii loo baahnaa sidaas darteedna waxa uu soo jeediyey in dadka lagu baraarujiyo sidii ay markaasi dadka ay u baran lahaayeen culuumtaasi muhiimka ah waa inaan galnaa kacdoon waxbarasho oo sare loogu qaadayo aqoonta dadkeenna ee culuumta badda sidaasi waxa yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud muhiimadda kacdoonkan uu leeyahay ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku sifeeyey in laga faa'iidayo badda ugu weyn in markaasi laga faa'iidaysanayo badda ugu weyn ee afrika si loo helo aqoonyahanno ku takhasusay culuumta badaha amnigeeda iyo dhaqaalaheeda annaga oo leh badda ugu weyn afrika suurtagal ma aha inaan lahayn aqoonta culuumta badda amnigeeda iyo dhaqaalaheeda waa inaan sare u qaadnaa aqoonta badaha waxaan leedinka markaasi sugayaa inaad fursadaas uga faa'iidaysaan sida ugu habboon ama aad uga faa'iidaysataan sida ugu habboon si aad dadkiina ugu haqabtirtaan soo saaridda kheyraadka badahooda ayuu yidhi madaxweyne xasan soomaaliya waxa ay in muddo ah u xusul duubanaysay dhismaha ciidamada badda bariga iyo hawada iyadoo ay wajahayso isku markaasi dayo nacyo kala duwan ka imaanaya kuwaas oo lagu damcinayo ama lagu damacinayo jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya soomaaliya ayaa si fudud ku helaysa kursi ka banaan golaha ammaanka qaramada midoobay oo kamida kuraasta aan joogtada ahayn soomaaliya ayaa fursad weyn waxa ay u heshay kursi kamida kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay ee muddo xileedka 2025-2026 iyadoo aanay jirin doonin tartan ay u galayso sida uu sheegay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya cali balcad waxa uu intaasi ku daray in golaha fulinta ee golaha wasiirada arrimaha dibadda midowga afrika ay si buuxda isugu raaceen in soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee ka socda bariga afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ayaa sheegay in arrintan ay markaasi ka dhigan tahay guul muhiim ah oo dalka markaasi uu gaaray mar haddii ay xubin goobjoog ah ka noqonayso golaha ammaanka golaha markaasi go'aamada masiiriga ah lagu gaarayo ee golaha ammaanka qaramada midoobay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa kursigan markaasi ugu dambeysay 1977-kii ilaa iyo 1972-dii waxa ay taasi waxay markaasi taasi ka dhigan tahay in 1994 kadib ay mar kale ku fadhiisanayso kursi kamida kuraasta joogtada ah ee golaha ammaanka qaramada midoobay soomaaliya ayaa isbeddel nacyo kala duwan ah ku tallaabsatay sanadihii u dambeeyay waxaana fursad markaas u heshay in laga cafiyo deynta muddada dheer lagu lahaa sidoo kale waxaa laga qaaday cunuqabateyntii dhanka hubka dawladda mareykanka ayaa waxa ay saldhigyo ciidan ka furanaysaa magaalooyin ay kamid yihiin muqdisho dhuusamareeb baydhabo kismaayo iyo jowhar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad lagu saxiixay heshiiska tayeynta ciidamada soomaaliyeed oo ay kala saxiixdeen dowladda soomaaliya iyo dowladda mareykanka madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskan uu horseedayo in dowladda mareykanku ay kordhiso taageerada iyo tababarada ciidamada soomaaliyeed gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran ee danab ayaa waxaa xarumo tababar iyo ciidan laga hirgelinayaa magaalooyinka muqdisho kismaayo baydhabo jowhar iyo sidoo kale magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug heshiiskan waxa uu ka gacan siinayaa dowladda soomaaliya qorshayaasha dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed halganka dalka loogu xireynayo argagixisada al-shabaab iyo xaqiijinta amniga wuxuuna farayaa xubnaha ka soo jeeday
dhanka dowladda Soomaaliya ee guddiga isku dhafka ee labada dal in ay mudnaan weyn siiyaan fulinta heshiiska labada gaaray. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadcelinaya dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso tayeynta ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, isagoo xusay sida ay laf dhabarta ugu yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada socda ee lagu xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Heshiiskan waxaa labada dowladeed u kala saxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo siyaasiyaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Dibaddana waxaan kugu hayaa dalalka ku jira isbahaysiga NATO ayaa balaayiin doolar ku bixinaya dhanka difaaca dowladahooda. Isbahaysiga NATO ayaa la ogaaday in lacagtii ugu badnayd sanadahan uu ku bixiyey dhinaca difaaca, maadaama dalalka xubnaha ka ah ururkan ay cabsi weyn soo food saartay tan iyo markii uu Ruushka si toosa u weeraray Ukraine. NATO ayaa dhaqaale badan gelisay dhinaca difaaca, waxaana ugu badan wadamada ugu dhow dhinaca Ruushka ee wajahaya xaaladaha walwalka ah. Si loo yareeyo cabsidaas, waxa uu isbahaysiga sameeyey tallaabooyin muhiim ah. Xoghayaha gaashaanbuurta NATO Jens ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii dalalka dhaca qaaradda Yurub ee xubnaha ka ah isbahaysiga ay dhinaca difaaca ku bixiyaan qarashaadka ugu badan ee ka baxaya lacagta dhinaca difaaca markaasi loo adeegsaday, ayuu ku sheegay 380 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan lacagtaas badan ay markaasi ka baxday ama ay ku baxday dhinaca amniga oo xaalado soo kordhay ay aas u noqdeen cabsida iyo dareenka gaarka ah ee la muujiyey. Xukaye Jens ayaa dhanka kale ka digay sii socoshada dagaalka aan dhammaadka lahayn ee meelo badan oo caalamka ah markaasi ka sii ululaya, waxaana uu soo jeediyey in la kordhiyo mas-uuliyadda ballaaran ee saaran dhinacyada lugta kulaha dagaalada ka socda dalalka caalamka. Ruushka ayaa hore ugu goodiyey dalalka dariska la ah ee xadka ay wadaagaan, kuwaas oo si toosa u garab istaagay Ukraine. Waxa ay dalalkaasi xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO oo waxa ay ku tashanayaan heshiiska ururkaas oo ah in mid ka mid ah xubnaha haddii lagu duuro in la garab istaago oo dalal kale ee markaasi dagaalkaasi la galaan isla markaana xuduudahooda iyo dalalkooda lala difaaco. Warkii koobnaha waa intaa. Daawadeerantiin ku kulmi doona warkankii siga waa baahday wararka Iran weyn oo idin leh nabadgelyo. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.